بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. هدي الله إلى هذا بريتو واسد حيطانك نوفمبر لواكم يا أفري الواتن لما شعب السومالي لن ميرو تشوغبا يا وقت تشوغبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ يا بريئة ومالن قرن ومالن تاريخ الصومالي لان كجري دون تبال ذهبة عالم كورة من السوء ايجيو ومالن تي اي نموشين اي قرن مدينة اي اينا كداري او اي نو هاي المانتا اي نو حقي تشينو صومالي لان او قرن مرحبنان اما استران اه او ادون كنا اعترافو او غرياش عالم كلوغة تليو كم نوات شعبك الصومالي لان اجيسياشا اياد كيسيكا بغن اياد دي بول بخد باشا وحان اوشيغ يا بريتا اينا يتحاين مالين كالي او لوب باهي يهي اينا نعودك اينا كوب بحينو اينا او كسو كالصور اينا قرن مضح بنانا هاي اينا او مدنمد اينا موچنا اينا نموچنا فوت كينا او يهي مد اه قرن مضح الصومالي لان او كسر ريو لا وقف برتمايا صدق حقوف برتمايا يوم ذا حوينا يالس بدل أيه وكذي أفرست الصنادل حاول أرق بين سود ونكو حق كذي إنه ما رحبنا نجلس سومالي لان ولا ضب بدن فقال لب بدن أيا إنه صار مري ولا دون أيه إن اللي قد يتسيق على نمذه صناديه دم ب وايد أفتح حضر يبر بجاندو يدود قعن يا أدون لقيبيو يا ضل يسكبيرو أنت ما ولا آه لرو صو قاضي إلى هذه وحائر السومالي لأن كبد بعدي ويسف عن ودفاع عليه قرني مدين عد كهاج بحنت قد حنسة مركل الجود يبو كارك قد بحنت عد شكر يا هل كلا قاضيني كارك أتدا على بدن سووح سدا كو نبض وإنو سيدا لابا مدنو الصومال لادنا وإنو سيدا خورماري تقرأنو الصومال لادنا وإنو سيدا أقوى سبوحة وعالمين لغو هيرونا وإنو سيدا انتا مركو وقعانتا هذا يكو ترتو وفي المواضي كاو حلقة روا إنو كورده ورغادا صندوق وإسليه يهي أمو أهمسا يهي إنه سمال لاد إنت أو كاني دونه أنو مدحوين أهان وحان مانتا كودر دار ما يهددك سمال لان إيه عضينا إيه عالم كودر مي وإن سويق إيه واركتين وحي نويب أجانب فربضن أو وردونا أو دونا إيه إنه خبيان ددك سمال لان تيدو ده الشعير كو ده مدنو دو ده يسكاش كو ده سين هرواي بدرو موچني وا انو بريت انتا با موچنا او قيمها اي لهدهي دورشدن اينو كدغنا كي اينو ادونكا كو قرعيناي ماركي سيدهداد ان اودينو وحين اي مهديه او قف ول او سومالاد ميرو جوي او شرف وا او او اه تخغلين او عالم كو دن كوليه ايدا او لليه لما اعتراف سنه وقال هذا حمر شوفتها إلى هذا هو أقوال كنا جمد هو أنه حكونه عن أفكار حشون وأي ضفرين إن أنه حال لبدا ولد أو مدوي وأي تودا سكون جيه وحيل هاي مهدية دورشين كانوا قبرني وسديد سلام أصوا حبايني ما مرت حر إيه حراش عطكم ولعه إساق بلاد إيه نبادسكم رجنت حلك hadba cidii shacabku u doorto oo inagu intaaba inuu ku soo guuleysanay aan hubo britain inuu ku guuleysan doono hadii ay la ilaahdo aniga og dadkayga dareenkiis waxa la socdaa lahayn hebel hebel ku bedelay oo socota qaranka dhis oo caalamka ka dhaadhici oo xuquuqdii ku dhacsada doorasho inay tahay waxaan hubaa dawladda xamar ee taa ku kacday waxa soo ka dhankayn dhala wari ilaana gaarin iska dhaaf doorasho dadweyne xataa madaxweynaha inta adduunka la walaa qorsan yahay in شروع لغو دورته على جارب وحد دورته نور بغلو
baarlamaan oo iyagana qaar kood ay ogeydeen tii isaga lagu doortay wajigooda inuu qaar xidhaa ay qarsanaan dadka doorlahay waxaan ognahay in caalamku dhan uu ogeyahay marka la dooranayo baarlamaanka Soomaaliya ee xamr lagu dooranayo adduunka lagu bixiyo qiimaha dadka qofka lagu soo idiyo in adduunka dhan dhageysto oo ay gaadho $10,000 $10,000 dollar bay dhaaftaan brita oo ala gudoo shacabiga Soomaaliland ku dhiirranaya inay tusaan caalamka inay nahay qaran muujinaya midnimadooda siday ugu basri yihiin doorashada siday ugu basri yihiin maamulka dalkooda siday ugu basri yihiin inay cadw iska difaacaan maanta ictiraafka intii hore weyna ugu dhowey wuu inooga dhowey waa markii horeysay aynu helay dowlad inagula heshiisa inaanu wax isku bedelayno oo ay iyaguna aqoonsi buuxayna siiyaan inaguna aanu barbiyood siino waxay ila tahay waa fursad Soomaaliland taariikhda oo soo maraysa waxaad maqli doontaan ummad badan oo afka Soomaaliga ku hadasha oo danahooda mid walba raacay oo inaga ugu dhaga barjeeya Itoobiya dalaga iyo dalkii la siiyay Itoobiya loo tagayaa su'aalaha Itoobiya dooratay waxaan idin sheegayaa shantii Soomaaliyeed bigir halkiisa dantiisa ka raacday saddex labadii midoobay midow waa taa tiri annagu ma dowladahan idinku idaalahayn eenu saddex afrasta kasala ku isku maranahay saddexdii kale mid waliba dalkii uu joogay laba dalka ay joogaan mid wal wax ku darsaday oo ka mid yahay kii kale Jabuutina maanta waa dowladda ugu dhow Itoobiya caalamka oo dhan ee la maamusha ee la shaqaysta haddana ka xanaaqsan maxay Soomaaliland Itoobiya ula macaamilaysa inaguna eedeynaysa weliba eedo aynaan lahayn inoo soo jeedisay shir baan lagu qiyaamayey dhabarkaana laga jabiyey wax alliya wax dhiman kaa loo geystay maxaa dantiina u raacaysaan ayaa waxaasoo dagaal u socda ma taasina meesha ma qabato anagu walaali tani waan u haynaayaa nabad waa haddii alla waafajiyo noomay tarin jirin nooma tari karaan haba iskarabsayan baynu ahayn laakiin caalamka wax ay ka dhaadhiciyaan waa la khiyaamay meel guriga shir baan ku qabsanay shirkana isku afqaran bisha dambe waxa la shiraalay diyaar baanu haddii la shiraayo laakiin maxaa tallaabada u qaadaysaa ordeyana waa qabata la idinka yeeli maayo taasina waa farriin gaar ah oo dhahay qolada xamar doorashadu galay waa tisteedaad adna weli doorasho ma lahayso halka aad joogtana waad ogtahay maanta chuba tagtay jubbaland puntland hore u tagtay la baydhaabi farintii aad tirin Itoobiya ka saaraya ee iga baxa waa kaadiin qaran maayo awoodda aad noogu tamaysaa annaga eed caalamka u leedahay wadargamida taas waa la dhammaataa doorashadan maanta waa ku dhammaataa Soomaaliland af midaysan qaranimadeena waa inuu ku muujinaa doorashada waa in laga ilaaliyaa wax turxaana uu cadow ku farxo wuxuu ka naxa mooyaane laba qof oo jooga safku jira waa inuu hadal waayo waxaan wada ilaashanaynaa qaranimadeena marku ay dhammaataana wixii uu soo saaro go'aan guddida aynu u saaray guddida doorashooyinka iyada oo loo qoslayo gacmaha la haysto oo guul ay wataahay waa la isaqbaraa oo aanay ka daba iman hadal iyo gunugunugun wadarinta qaaliga ee Soomaaliland meel aan joogo waxaan leeh war brita taasu baa ina faala wixii aanu soo maray dhexdeen ee campaign aha ee aflagaada waxaan laga shubayay baalkan ee TikTok iyo Facebook iyo wixii laga hadlayay waxaa tuura waxaa soo golaaftan baa leeyahay propaganda iyo sanu dad bulshada soo jiido maanta tarkii baan taaganayay qarnimadii qofka maanta ama dawladda waxyeelo shirka dhexdiisa inta ay doorashada socoto ama qarannimo u codayn waaya ee wax ka hooseeya u codaya oo ay saaro qiimo ee ictiraaf u codayn waaya ama khalkhal tuulada raata ama go'aanta galiya ee natiijada markuu yimaado isaga oo qarankiisa uu guuleysto akhri kii ay dadku u doortaan ba aqbalay maxaa Soomaaliland qarankii soo jeeda oo xumaan wada mar labaad Soomaaliland meel ay joogtaba buu iyo dibad ku yar iyo ku weyn haddaad habeenii maqlaysay haddaad maalin maqlaysay waxaan leeyahay Brito waa inaanu qoraa taariikh Soomaaliland aqoonsigeeda raadinaya nabadeeda ilaalinaya cadawgeeda iska celinaya gudaheedana wixii khilaafaadka ka ilaysanaya codkaasi oo birtii naga soo baxaa iyo nabadaasi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.